قدوميها حرونتا حقوق الإنسان كصومالي لان قوليد أحمد شامع قوليد دلفعو مانتا ورباهين تاكولاها اللييي مقالادة هرقايسة اياكا اللي حاريقة صحفيين كوكا لحيدان مقالادة بربرا يقبيلي وحانو شايقي حاريقة صحفيين تان إلا صومري استفاءان شرعي أهين سيدوغو كلا قدوميه قوليد دلفعو حاوو شايقين اي تاني كميتاهيا هنشبادة ورباهين تلغوهايو لانكا كلا وحو قبا غي مدحوينها عصوبة صومالي لان موسى بيحي عبدي inu xuquuqdooda u soo celiyo wariyasha la xiray isla markaana uu sameystay bay cusub oo kula xisaabtamay warbaahinta Soomaaliland guuleed wuxuu eedeyn u soo jeediyay masuuliyiinta lagu tuhmayo wariyashan xarigooda waxa magaalada Birbirro ku xiran laba saxafi Axmed Saciid iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige magaalada Gabiilina waxa ku xiran Cabsaaqdiye iyo Cali saddexdaas saxafi waxa loo xiray sifaan sharciga dalka uu yaalo waafaqsanayn waa nidaam cusub oo cabureed oo dadka maayirada jooga digmooyinka ay ku cabureenayaan warbaahinta si ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka caalamiga waxaanu kulka aad u cambaareynayna xariga loo geysay saddexda saxafi waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay cusub ka codsanayna inuu xurriyadooda u soo celiyo oo uu bilaabo bog cusub oo kula xiriira oo kula tacaamulo saxaafadda oo waxyaabihii hore jiray dhibaatooyinkii ka dhexeeyay saxaafadda iyo dawladdu ay dhamaadaan oo ay dawladdu si wanaagsan oo niyad sami leh oo sharciga iyo dastuurka lagu ilaalinayo saxaafadda ay kula xiriirto cabburinta lagu hayo saxaafaddana la joojiyo runtiina aad iyo aad waxaanu cambaareynaynaa maayirada in hadba kii cadhooday saxaafadda wax ka sheegtaaba intuu telefoon diro saxaafadda la xirayo arrinkaasi waa xadgudub ka soo horjeeda xeerarka caalamiga ee dastuurka marka waxaanu aad iyo aad uga xunahay in xilligan xarig yimaado waxaanu codsiga iyaga u jeedinaynaa madaxweynaha cusub inuu xorriyadooda soo celiyo saxafiyiinta aanu aaminsanahay inay tahay in loo awood sheeganayo sidoo kale waxaa jira runtii warbaahin badan oo muddooyinkii u dambeeyay ama shantii sano u dambeeyay la xiray oo haatufiyo hubsad iyo kamid yihiin arunaag kuwan aan xayiraada laga qaado waxaana muhiimka ahna waxay ilaatay inay tahay maadaama dowladdu cusub tahay inay u baahan tahay saaxada horumarka iyo shaqooyinkeeda ay ku qabsan karto ee aan isku dhacyo fara badan iyo saxaafadda ka hor yimaada iyadana dhibaatay ku keenaysa howlaheeda inay qabsato marka runtii taasaanu aad iyo aad uga soo horjeednaa kana codsanaynaa dowladdu inay ka waantoodo Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad Soob TV Hargeysa.